بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمان وحن سلام يا ومد الصوماليات وحن دينكم سلام يا سلامة إسلامك. سلام الله عليكم. رمضان مبارك. رمضان تن رمضان أنا دينك قصي بين نقطتين. رمضان مبارك. إلهي كوسونك يا صلاتك أقبله. الله ينقض دركم النان كنار تلقو حرين يا ربي ينقض درك. وحن دنيا aniga oonan raali ka ahayn maanta inaan halkan soo fadhiisto ay rabadaan tahay aanan rabin kiiskan inaan ka hadlo sideedaba discussing-ka ay dadka wareeriyay haddana waxay noqotay wax laga maarsami waayo maanta inaan hortiina soo fadhiisto waa bil rabadaan waa bisha cibaadada bila buuqa ma aha bila iscaaya ma aha bila isfadeexadeeya ma aha bila iska been sheega ma aha bil munaafaqad laysla dhex wareega ma aha waa bishii ilaahay gacmaha la hoorsanayay ee jaaniska u ahayd dadka aanan bisha kale ee soo socotay tanteeda gaadhi doonin anigu taas og anigu ognahay qaar badan idin baabayaan haddana maanta waan khasbanahay inaan hadloon kiiskan ka hadlo magacayga waxaa la yidhaha safiya yuunis jaama waxaan ku magac dheeray safiya tusmo intiina ay taqaanana way taqaanaa intiina kalena barasho wanaagsan waxaan ay gabadhii haysatay baraha bulshada labadii wiik ee dhammaaday ilaa haddana roobka dhagaxyaalaha uu istaagi leeyahay waxaan doonayaa qisada dhinacayga maanta inaan ka hadlo siduu rabbi igu ogyahay inaanu hadlo maadaama ay ramadaan tahay halkaa waxaan usoo fadhiistay maanta idinkoo dhan haddaan idinku weyneeyo idinkoo dhan ilaahay siduu ogyahay inaanu hadlo waan soomanahay waa ramadaan sheeko walba laba dhinac bay leedahay haddaad arkayso qof dhiigaya baa la yidhi qofka hore ha ka taageerin waxaa laga yaabaa kii kasoo dhiijiyay inuu isna soo dilay kiiskan haddaan idhahda had u dhaadhacdidood ilaa iyo hoos u socotid kama gayoodayno waa long story aada bay u dheer tahay wax badan oo runaa jira wax badan oo beenaa jira wixii rabbi ogyahay qisada aniga dhinacayga aniga oo ina iga ahayn aad kala rogataan ha laguu soo jajawaabo hadna intan tiri haddana intaa ina iga ahayn sidii allayga ogyahay saydhkayga ayaan doonayaa inaan ka hadlo rabbi siduu igu ogyahay haddaan isidhaahdo maanta soomaalida iska dhaadhici haddaan isidhaahdo maanta magacaaga imijkaaga ku dagaalan haddaan isidhaahdo sharaf dhaca lagula maagan yahay iska geeji haddaan isidhaahdo maanta rabadaan weeyaan soomaalida la hortago maxay oo been ka gad ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu beenta aan idinla hor imaada iiga tegin inaa gablan iyo gaajo iyo gabow saddexda ilaahay laga magangalaba ii kulmaan haddaaban maanta been idinla soo hor fadhiisto oona isidhaahda maanta soomaali been ka iibi haddii aanan waxan dhicin sheego un wiilkaa islaameed carabkiisa qalluuciyo uu waxuuna odhanin wuu yidhi aan idhaahdana ilaahay waxaan ka baryayaa calaamo aanan caalamka lagu aragan ilaahay igu soo rogo carabku hay qallalo haddaan wiilka carabkiisa qalluuciyo idinkuna aamiinta igu soo hufa taas marka laga soo gudbo sheekadani aada bay u foolxun tahay aada bay disgusting u tahay it's not only between me and him waxay noqotay sheeko laba qabiil gaadha waxay noqotay sheeko soomaali oo dhan gaadha waxay noqotay sheeko dad gruubyo ah ay maaragtay u kala saftaan waxay noqotay sheeko aanan daacad laga ahayn waayo dadkii saddex bay u kala jabeen qoladus ma raacday sax iyo qaladba iyo qolo ninkaa raacday sax iyo qaladba iyo qolo ku dhex wareertayo sidii ruwaayadiis hablayo hadmaad guursan doontaan akuuku qaybtiisii markay tusmahada shana tusmo runteed waay markuu isagu hadlana wallaahi runtii wey oo saas ah ayay ana way jirtaa dad yaaban oo dhabanada haysto meel ay ka bilaabaan loo iska anfariirsana way jiraan waxaan doonayaa inaan ka bilaabo haddaan isidhaahdo halkii ay kasoo bilaabantay kasoo bilow ilaa iyo habeen dambaad idi halkaa fadhiyaysaan laakiin qodobada ugu muhiimsan keliya ayaan usoo fadhiistay maanta halkan inaan ka hadlo hadday noqoto inaan isaag tali wixii dhacay sheego
halkay ka bilaabantay ka soo bilaabo istab istab idraahdaan maanta aad idinla wadaagtid igu wallaahi oo billaahi oo tallahay 3 saacadood iyo moor bay noqonaysaa, waxaan laga gayoodayn bay noqonaysaa. Laakiin waxaan doonayaa dhowrka qodob ee waaweyne miidhiha dhex hararaya ee dadankuna ku dambaabteen kelihaata inaan inta xoog saaro maanta. Hadday noqoto in laga hadlo oo ilaa iyo dib loo noqdo, waxay noqonaysaa another day inaan u fadhiisto. أدونكن وح ولبا إني سومر يوم فلي لكن وحيالها النوعنا وحن هبين كسي حدون كسوة توسي معها ولي جي اسمع اللهين شاكو نوعنا أياد متيسن ساين تضيف كونو شاي إن لكن ويد عدي وحيكو قد عيانا وحالي ربغل سندوت ay ka weeyeen everything adduunkan aad ku marayso waa wax ilaahay loox maxfuudka ku qoray, sax iyo qaladba, xaq iyo xaq darraba. Marka waa inaan taas aamino. Haddaan is idhaahdo saan horeba u sheegay, halkan ka timi, halkan ka yimi, halkan aan ka idhi, halkan aan u socday, saan buu yeri, saan baan eri, saan, waxay noqonaysaa wax bilaa cusba, waxay noqonaysaa wax qashin oo xinjiro fajaas oo lagu xanuunsado, waxay noqonaysaa waxaad waakhira seegtaan. Kow, waxaan idinka soo bilaabayaa sheekada guurkan relationshipka noqday. Ayaan doonayaa inaan anigu saydhkayga ka hadlo. Waxaa la yidhi tusmo, markhaati ma haysato oo caddayn ma haysato oo maxay ma haysato oo kan ma haysato. Guur la ii soo maleegay, barnaamij laga soo shaqeeyey, wax maxaan kula tiimaysan wax ayuu horta waxaani ahaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waa run markhaati ma haysto, ilaahayaan ahayn, waa run meesha ma joogin. Anigu Cabdinuur Beljir, nin la yidhaahda ay soo qaban ilma u soo dhalay, saad idinkuwa meel walba walqinaysaan. Maalintii aan mihirsanayay meesha laygu mihirsaday ma joogin. Maanta hadduu yidhaahdo la yidhaahdo qaadigii yar markhaatigii keen, ilaahu cadaabta igu salool keeni maayo, because ma garanay qaadiga isagaa keensaday, markhaatiyaasha isagaa keensaday, oday isagu ii dhiibay unbaan la hadlan wakiishay, meherkaygu sidaaba ku dhacay, 8 sano laygu qabay, ilmana aan ku dhalay. Kan inay saagtali saasoo kalunbu ahaa. Nin baa waxaa la yidhi geed baa lala tegayo gar baa loo dhigtay, gartii markii loo dhigtay ayaa ninkii gartii lagu moosay, waa laga gar helay, banaankaa la dhigay, daacadna wuu ahaa. Meel alla meelu wax ka qabto waaye, markhaati ma haysto, waxba ma haysto. Ninkii wuu aamusayo wuxuu yidhi ilaahayow subxaanahu watacaala, wuxuu yidhi ilaahayow alla, ilaahayow aamusnaantaan kugu nacay, waayo ilaahayow kelihaati unba arrintiisa ogaa. Kiiskan waxaan qodobkaa kaga gudbaya, mar haddaanan anigu Caaisha ummatul mu'miniin ahayn oo maalintii dembigan oo kale lagu soo oogay, tii lagu dhigay Caaisha ummatul mu'miniin xaaskii nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yiri way sinaysatay, mar haddaana sideedii aayado qur-aan soo degay, mar haddaanan Maryam Ciise hooyadii sidiisa ilaahay hilinay oonan ifka ilaahay maanta uuna hadlay. Kiiskaasi wuxuu ahaanayaa she said and he said, unsolved kaasuna ku dhammaanaya. Ilaa da isagu ka run sheego ka hor wuxuu ahaanayaa unsolved. Cabdi inaan isqarsano oo naan qof nool u sheegin anay iga timi, anigii ahayd qofkii ku dagaalantay inaan cidina maqlin, aan isku dhaarsanay inaanan qof nool u sheegin. Weligay waliidkay waxaan oo kalaa dhaca maskaxdeyda kuma jirin. Isagu laakiin faji uu ka shaqeynaya bahayd tuguurka, taas baan idinku odhanaya.
tan la leeyahay way sinaysatay oo way maxayso ilaahay ku gaftayna waan u soo socdaa. muddo sanad iyo waxoogaa ah kow anu waxaanaa qof cilaaj ah, waxaanaa qof xanuunsan, waxaanaa qof qalbiga ka xanuunsan, waxaanaa qof emotionally iyo physicallyba jiran. intaa dhakhtar daba wareegta, sariirtuun saaran, uun yuusaysa. sidaan horeyba idinku sheegay, ilaahay wuxuu og yahay oo rabbi og yahay kelihaataan sheegi kara. waxaan marag ka ahaa ee markhaati ka ahaa keliyaan sheegi karaa. wixii mana awaal ah ilaahay subxaanahu watacaala isagaa og, anigu ma sheegi karo. waxaan aaminsanahay oon maanta anigu aaminsanahay oo ilaahay igu og yahay shaydaan in la ii adeegsaday. waxaan aaminsanahay in madiido la igu sameeyey. waxaan aaminsanahay in baawarkii ilaahay isiiyey laygala wareegay. waxaa ii caddayna oonan maanta haddii aan ka been sheegayo, haddii aan isleehay kayskan ku adkayso, haddii aan in uun maanta qalbigayga aan ku jirto soomaali arrinkan qodobkaa ka gad, waxaanan adduunka ilaahay umadda tusin ee ugu xun ifka ilaahay igu soo rido aamiin dhaha. calaamo aanan caalamka lagu arag ilaahay korkayga inuu ka ifiyo aamiinta soo dhaha. sheekadan jacaylka ah iyo shukaansigan iyo waxan iyo sheekada cabdi wuxuu kasoo shaqeeyey bay ahayd isaga ila yimi hii haadhe balaan laakiin anigu daacad baan ahaa. markii hore oo dhan, bilihii hore oo dhan anigu maan jeclayn, waman la yaabanaaba dee isagaan ka tuuxsan jirun kula yaabana. maalin maalmaha ka mid uu isoo wacay, wuxuu yidhi gurigiisu ka guuray. waxaan ku yidhi guriga maxaad uga guurtay? wuxuu yidhi guriga waxaan uga guuray magaaladayda waxaa soo baxay niman suudaaniya oo 20 gini la siiyo oo qofka sida aad rabto adigu kaaga dhigaya, amba ha kula joogo amba ha kaa maqnaado, qofka saad adu doonayso ayay kaaga dhigayaan. waxay sameeyaan black magic, madiiday sameeyaan, sixir bay sameeyaan, qofka waxay ka dhigaan qof saad adu doonaysay kaaga dhigayaan. oo dabadeetana gabadhayda, gabdhihii saaxiibka la ahaayo dhan baa nimankoodiisa ku sameeyey. markaa waxaan u baqay naftayda, reerkayga waan uga soo baqay. ilaahay subxaanahu watacaalaa isagaa iiga marag iyo markhaati ah inankaas waxaan ku yidhi isagaa ii marag wuxuu ku adkaystay, wuu iga dhaadhiciyey because of sixir, cabsi sixir uu ka qabo inuu halkaa ugu guuray. aniga maanta waxaan aaminsanahay sixirka uu igu lahaa gurigaygan uga soo cararay inuu aniga ii adeegsanayay. cabdi, bil kama soo wareegin, bil buuxda maalintaas kama soo wareegin. markaan noqday qof beeshana oo jismiga ka jiran oo xanuunsan, ilaa iyo hadda xaqiiqada aan soo helayna 100% maan hubin, laakiin waan iska mina awaali jiray. waxaa noqotay wax kasta oo cabdi yiraahdo inaan fuliyo, wax kasta uu yiraahdo samee inaan sameeyo, wax kastuu yiraahdo keen inaan dhiibo. inaan noqday qof sariirka ururay oo anba xanuunsan oo dhakhtar jooga ama maxaan ku dhahdaa kiniin qaadanayo kiniin ku socda oo maalin walbaba appointment leh, iyadoo ay sidaas tahay uu og yahay meeshuu igu xidhay inankaasi, haddana wuxuu bilaabay inuu masayr
نيل إيجا مصير سن إسكاك كيدو هل كانت كبحدي إنترنت كات حدتي تلفون كات حدي يد لهاد ليسي يا كل هاد لي قف كان لهاد لي سكرين شات إيجا سوق قاد وا أي قف كان إيسو صور إيجا سوق قاد إن دغال يبوق أنا جو حي جو بلودي عفسي إن أندريمو مروك إن جيري يقول بعد يوكله إن هذا قف قلبك كؤينية إن إسكو أو يهبين إيه مالين هل كأسرت كسو قرنتي أي مصيبة وبكتمي أي هل كنا ما أنت دم بوي سو وعي وحيري كتاب قرآن سو قادو مقدارنيا ومحن قدارتا إن دار بعد مرسا وحن كوكو داري ويات كو دارانيسا وحن كودو وحن مغلي ماشا لغو دارتو جيت كما صباح الروب نكم الدو مقوري جيغان كو دارتا وحن كو دارتا سواتا بين تلغو دارتو هذا ترون كو دارتو وحبن نقول ميسيد وحبن نقول ميسيد هذا بين كو دارتا لكن دوا دبر قويسا ويه هذا انو دارتو وان انو قدو بيديرو كالبحو ادقونا ديلا قوقو جدا كتاب سوقا داين waa nusla daaran ana waan daarasoo ina daarta qasab maaha adiguna ku soo qaado waa yahay weydii kitaab soo qaadana kitaab soo qaad wuxuu yiri kow igu dhaaro inaad jeceshahay laba ku dhaaro meeshaan joogo inaad imaneyso saddex ku dhaaro inaanad noloshaada nin la hadlayn هم صدح لاس باها وهي استوى بيسو صدح لاسي صدح دي بانكو دفتي كتاب في قرآن كابان قاعد تساري إساقنا إنتا إن لاغي إن كبالان أيوكو دارتي سدي بانو إسكو دار سمي إن وقت جيو إلا بالامي إنا نتوبو أيا وحب لو دي كورونا فيروس كارنتين بعدون كي نقضي وحن عيب صدي إن أنا قبل مش وجوجو إن أنتو أيوة أنا لحد لي وحن كود ولا وقت جاي نبلاني وسود وياه لكن كوما ما يمكر وما حد عاي هرس نمبر ون ده اسمه قبل نوين نقول نس قبل نوين ميل دشة جوك تكو ما يمني ده وعادي عمرك هتما دوين نس مهرسة نمبر تو إنكم أنكو سو ترافلو إنت هسلا عق ماستو دوان بان أفريكا كايمي دور بلوت كهر واحد ماستو نمبر صدي حدي كورونا هل كا كارنتينو إغاليغو عرور تاي ديوان كا حرم ايا أنا دون هافي قسكيوس أن إيجابتو أكو بات حرم مدي هبين كاسي إركا بيكو مهدي إنان كاسي سودو أحناقي أبيد كيس أمحناقي wuxuu yiri ma kitaabkii quraankiiba ku celin waayay ma intaad kitaab quraan ay igu dhaaratay ayaad igaga baxday oo in kitaabka quraanka adduunka ay ku celin waayay adduunka maxaa ku celiyaba waxaan ku dhawaa waqtiga ii bedel waa run waan dhaartay waa inaan ka dhabeeyo laakiin time ka ii bedel ku bedeli maayo hadaa dib bedelin aniguna ma iman karo daadii ilaahay sayid kale yeelisan ilaahay waa qafur raxiim qalbigaygu arkaya inaan imaado kambili lima diidin laakiin ده كورونا هبي إلهي بس هو رجمان إصلاح كارنتين بدون كن قنعي هبي إنكاس أيو عبد القرآن كان قاري إنه عمر جاي سو قابيو عمر جاي إنه سو قابيو ما أنت سو قاري القرآن كان تلفون كي بودي وإجا أما قنا مالين يوح إن هبي إنك دب أيو إله سو حد لي وحيري وحن دوني أنا وضح هذا له سيريس انا نوض هذا لو ان اسو كان كان نحن رواي تلفون كان قبصة 24-7 مر كان هذا لينو وحن كود هذا جرني فيديو كول نبع عبد مو اقلان جرين انا نقول عادي اكو هذا لو فيديو كول انا نقو هذا لو كو انتان جوغ ايري دي دي واحد جوغو دان انا نتصو انا نعيدي الى جوغين دان مركاسو هذا جرين wuxuu yiri waxaan doonayaa waan tagayaa horta kaarkayga waan iska cancelayaa
هرجيسان تجيا ماشان ما الدنيا إنا سي جوجو إن لكن أديك واحد كهربا شن كنا الدولار إن هذا سيسو إله وصوني يا صلاة هاي جا قبلين هدي أن إنا كأقول كيس قلب عينيو شن كنا الدولار إن أديك عن تيجي صارتو واحد تجيا هرجيسة باسبورك صومالي أيان قادنيا وحن أصيب حياة تركيا وأنا أقول لك إن كم لام بابا كشرتي قطب كي هري إن كوما إيمان كرو وحا كشرتي I don't have money إن لبكون إيه شم خلاص كل شان كونو دولار حق إنك كان ساعدا حلو سوء معه توان دي كري ما هم يلا كان كون كواي يوم ما هيو إيو لكن I have no power أنا إنك عايز كده دفاعه لبكون إيه شن تي بقول وحده لبكون إيه شن بقول هذا إيه صادر لبكون إيه شن بقول له مركان رجيسة تكاد يسود رسا وحاي رواية لبدي يكون إيه شن تي بقول بعشوبي إن تاسو حدير لبدا يكون إيه شن تاب بقول وحاي هاي العق أنا أوبا هنا ينود ده وكل دو في تركي كتجي كرديسة يبيل كيسون أمير بسار ناين وحاي كسوريك تيم دا ويك انتي بروسس كيسو سعودي ايو هادان ايسو فكري يقولو كما امن ايو كما امن سني سببت او اه ان كيس نمبر كي هوري كو ادك بحضي ادارتي ايو وحو دلي امن كيان كو قبيو دان ارنتان انات فيد فلكتهي مو اوغان كرو الا ان اسمه هرسانو محانكو اده هذا ان كوكو مأمنة يمعنها إنا نونو سائسك الهضل وحوصاً كايقا قطولي قصب إنا نسمه رسانو مدبل صدح جير مدبل صدح جير أيان مالنتي أن كل شيء إنا نسمه رسانو كاسالون ديبو قدعي هداني تاسي دعين إلهو عسيسو عساو جلو ومد الصوماليات انتا اداوانا يسي اتقاني كيس كالا سعطو وضا النول وحا ايقو اركان ومصيبة ايقو سهرو ها ديان انان كاكب بين شلقيو وينا تاسي دعين ان قصب اي نقطة انا تانا الى هذا هي لكن هل شيء انكو عطسدي انا نايد تكون مغلي ونن حتى السحاب تدو انا نشيكر سيدي بكو دعذي إساقو أو إن تاسو شي هايستا أو دارتي هايستا بداري أو مهركي هايستا أو العكتي ويقاد البضي هايستا حدنا إنا كي وحو نغضي قف آن استاقين وقبوبي دعود ونسعطو هدل ونسعطو عنان ونسعطو درر ونسعطو ون وحو نسعطو برقي هورا أوردن هنداداد يدو وحي أني كليا إقوم بلابميني هنداداد وحي إقاق بلابي كوا نسدلي انتا نسدلو انتان عجلة دوبو ايا وحان امد او شيق انان دارتها يسكو دلي اذيبونا امد واحد كقب حتاس واحد نقون قبر دي ويلك انتا عقابتاي اي دفتاي اي جعيلكو قميستي وننكاسي درتي يسكو دلي انيبونا حانون كان مبقى ذكرا انتا كبدان ادونكو انكتيجي انو اسدلو ايو ايقا قد جيجري بولين انا قونا رمبان موضي جيرو مرا لمر كل امر اسدلهم بان ديجري لها كعبسو وعزين يكون مواليه ميوحن ارمحن وسيه ارمي وحجران ارمي دفتحي قف سيريسو اقو الين تكد اي سو حناقصن او قايلين اي او كله هادا نفتي اسكو قوي ان وح الله وحو اتصدو ساس من كفلين جري سيدان هوريب ايدين كو دارتي ايدين كو هبار كيجي هوري دبضا هيا هدي ان هذا بينا وماشا كجرو إلي المانت إلهي ينبا إيه مرخاتيا إيه إساقا إيه إنتا مركان هالكاس لجوغنو عجلة ديوو بدلي إنا كي وحب بلاوي إنا وانستيلي دان لغا قدبو إيه وحانو دان لغا قدبو إنتا يروا إنتو سوغو يبروساسكي وسعودي إيه سومالي لان مالي المالما هكبنا سكو دعنا إيه وان صوب حيو هيس يربان دقي سينيو هيس تيمان صوري فيسبوك ماشي يريو ستوري غايا صوري وحو أركينا نسيقى كودة غهد ليو وعيري
maasuu soo qoray weyn, dad inta badan waa dadka facebookiisa shucuurtiisa ku soo qora. Maasuu soo qoray wuxuu yidhi, dhaga hadalku waa ceeb hadday sharaftu dhelido, haddii aanan dhimano karoonuhu iyo dhinac maro waa inoo dharaar kale, marka aan dhulkii tago inaad dhayican tuugtiyo in dhanaan ku madax maro. Screenshot baan ka qaaday waana diray. Waxaan ku dhi maxaad igu hanjabaysa, dadka aanan maasooyinka akhriyanay suugaanta garanayn ee af soomaaligu qaliilka ku yahay ayaa dee waxaan loogu sarbeebaayo waabad hanjabaad cad oo banaanka taala. Dee markaad soomaaliya tagto maxaad igu samayn kartaa? Soomaaliya baad joogtahay. Wuu qoslay halkii baan ku heshiinay maalintaas. Dhowr cisho kadib, wax yar baa ka dambeeyey, aduu dhowr xoogaa maalmihii baanan dee taariikhdii ilaan maan qoranay inuu ismaan lahayn akhri baa lagu odhan noloshaadii, ayuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, nin baa imanaye, waxaad ii soo dhiibtay iPhone 11. Telefoonkii baan diray. Telefoonkii iPhone 11-ka markuu Cabdi u tagay, Cabdi wuxuu bilaabay inuu recording igu sameeyo. Wax kasta oon ka hadlayno, haddaan xadiisayno, haddaan dad xamanayno, haddaan qura hees qaadayno, haddaan qur'aan akhriyayno, haddaan sexual talk ka hadlayno, wax alla waxayna dhex maraya. He was recording me the whole time. Waxaa la gaadhay safarkiisii, wuu safray, Hargeysuu tegey. Hargeysa markuu saa uga tegey, uga degay, ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, ma tegtay Hargeysa, nabad soomaad gaadhin, haddaba waxaad samaysaa? Waalid baa kuu jooga, walaal baa kuu jooga, caruur baa kaa horeysa, asxaab baa kaa horeysa, waa magaaladaadood intaa ka maqnayd. Markii Hargeysa kusoo tufto eed qaraabo salaanka iyo qayalka iyo asxaabta iyo adduunka kasoo boodo, haynoo ahaato waayahay buu yidhi. Waxaan ku yidhi, lacagna waad haysataa haddii aad ku kifaaxdo $1,000 oo maalintuu dhoofi aanu diray oo gacanta ku haystay. Waxaan ku yidhi, intaad $1,000 iyo Hargeysa isla soo gudhinayso, dee reerihiin iyo qaraabo salaankaaga iyo asxaabtaada kusoo baadal gareyn maayo. Waan iswici jirnay marmar, laakiin telefoonkii video call-ka ahaa 24/7 ahaa ayaa yaraaday. Maalintii dambe uu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, ballan inoo qabaa inuu arrintayna kaga hadalno. Waayahay baan idhi, ballantii baan qabtay. Bisha 18-keedii ayuu ka degay magaalada, bishii ku xigtay 9-keedii ayaan ballanta qabsanay. Ballantii oy wax yar ka hadhan tahay ayaa waxaan isku qabsanay gabadh, hees wadatay, hees loo soo sameeyey ula tagtay isaga iyo fanaan ina fanaana, heesti bay ka qaadeen gabadhii 1,500. Ilaahow rabbiyow raxmaanow, naarta jaxiimo igu salool haddaan ka cadho ka waday amba qabyaalad ka waday amba ka xanaaqay gabadhu igu haybay ahayd. Waan waco, waxaan ku dhooriyaahay anigoo sheekadu ay kaftaniga tahay, ma $1,500 baad gabadhidan hees u sameyn ka qaadatay? Uu imaanka baad laadihiin, heestiyadaa wadata keliya, waxay idinka doonaysaa waa codkii bay idinka doonaysaa. Sidee u dhacday inaad 1,500 ka qaadaan idinkoon midhana u sameynay? Wuxuu ii rogay inaan qabyaalad u hadlayo oon leeyahay maxaan ku idhaahdaa, si qaldan buu hadalkii isaga u galay. Anagu inankii heesta qaadayna marihin, inantii heestana manihin, laakiin dee hawadii adoo farahay ka baxday ballanta yari, halkii baan isku dirirnay, demiya rax baan isku niri. Anuu haddaan idhaahdo, haddaan isdirirnaba Cabdi isagun bay caynay, haddaan isku xanaaqnaba isagun baa bilaabay, haddaan anigu malaa'ig meel taallaan ahaa haddaan idhaahdo, dee been baan idin sheegay, I was firing back to codad naastuu ii soo duubay. Anigu codad baan duubay, handadaadun baan antayda ku jirinaya hanjabaad. Maalintaas telefoonkii baan ka qaban waayay Cabdi, wuu soo wacay, waan qaban waayay. Wuxuu ii soo qoray qoraal dheer, ayuu ii soo qoray. Qoraalku wuxuu ku bilaabanayay, adduunka intaa la eg haddii lagu siiyo,
wax walba hadii gacanta laga saaro billions of dollars hadii lagu